Ukagu iga mayrila dibtan soo mare oyoy maa intan kamana wan magano mafaqiyo hurda wiska mana oyoy maa. 1 2 3 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحته وقالك وبد السلام مركز تاجك تنسو مالي وين حد الله يصبح وانا اكسر ساكو حسن السنة يا بورج barash ka arurta ee dhalinyarada inta badan ma sabayn yaqaaniin marka waxa sabayn nun kara islaamahiina waaweyn marka si dhalinyarada u bartaan oo maartu arkaan sida loo sameeyo barash kana sameeyo ee gadal hadii loo rogana waa kana ingiriisi sana u sameeyo aniga of kasta qiyaastiisa isaga leh marka sidaan u qiyaasa sana loo qiyaasayaa qof kasta qiyaastiisa isaga iska leh waan yara furayaa aad buu u xidhan yahay weli si wacan baan u furin biyaha waa loo yaro kululeynaya horta biyaha kulul baa lagu shubayaa biyaha kulul marka lagu shubo biyaha kulul markaad ku yara shubta aan aad u kululayn oo iska normala asaa ugu odhanaysaan ma gartan qof kastana qiyaastiisa isagaale saas hadduu yahay saas waa inaad u aragtaa inaad qiyaastaadu ay fiican tahayan kale marka channelkayga dhalinyaro badan baa ku xidhan maasha allah dhalinyaradu u badan yahay waa inaan markaa arkaan u baahan yihiin sida loo sameeyo boorashka saxaabtida qaaliga waa kaas hadhow markaan wax ku dardaraya tusayaa biyaha in yar waan soo kululeeyey aad umaan karkarinin biyaha haddaad karkarisaa may xoog u kululaadaan wuu isku dhigayaa in yar biyo markay yara kululaadaan baa lagu shubayaa markaa iskuma dhigayo saas u ahaanayaa hadhow markaan waxaan ku darayaa anay jirtaa idin tusi doona insha allah markaan ku darayaa idin tusayaa tan waa lagu dari karaa salid macsarta lagu dari karaa anigu inta badan waxaan ku isticmaalaa salid macsarta marka dhalinyaradu salid macsarta waxaa ma jecla iisi waxaan uga dhigay marka inay ku darsan karaan batarka ama olilifada hadba kii iyaga u fiican kaasna ku darsan karaan batarna ugu darsan karaan marka batarka aniga ku doono noqon karaa qof kasta ikhtiyaarkiisa isagaale wuxuu cunayo dabadintusiraa markaas ay sii noqoto insha allah hadda waan ka qaadayaa waan diyaarinayaa saxaabay hadda qaadistiisa way dhowdahay sidaa buu noqday marka waa laga qaadan rabaa wuu karay halkaa isagaa tegay yacni markuu karo halkaasuu tegayaa dabkana waan ka gaabiyay lumber 3 baan ka dhigay 20 mirar buu saarnaanayaa waxaan ku darayana waa idin tusayaa badhar baan ku daraya anugu badhar ma weyna badharku sawirka weynaysinaya ma weyna waxaan ku daraya idin tusayaa badhar baan ku daray sonkor weya labo magacdood baan ku daray waayo badhka waxaa badan boorashka labada magacdood ma buuxaan waa sidan just intaasaan ku darayaa waxaan ku darayaa milix milix baan anaa qiyaasanaya milix badan isaga uma fiicna sidaana marka loogu waraaqaya waxaan kusoo darayaa caano aanha kuna koob ku yar yahay yani hukaas hukaas ma garteen bis intaasun basaa laysoo dhex gelinaya qaadistiisa waa dhowdahay insha allah saana laysoo dhex gelinaya wax walbaan ku daray hadda aniga waxaan ku daraa salid macsarta haddii kale tanaad ku dari kartaa olilifadaad ku dari kartaa taa waad ku darsan kartaa garatee waa laga soo qaaday insha allah waa la dhameeyey saanu soo baxay insha allah la socda wanaagsan iyo asxaab uu dhammaaday marka hadda wuxuu taagan yahay beeskii lagu cunayay qofkii caalafku laga cunayay insha allah waa kana dhalinyarada ha bartaan sida loo sameeyo boorashka ninka waa kasaa insha allah saas weeya garatee hadda waa kol aad iyo aad bu kulul yahay
أو كركرية ملقعدها ده تسكر دحري دم بيو كان غنا يا مركب ملقعدها كل دحري دين سلا جيس كو غدك يا بس عدو أنا كسر الصحابة أنت سيد كسر دوين ساكن نار قراعة ملك استاجوك ده الصومالي وين واحد لين هاي حدد كل شيء إنه الله جري حد يكرا سبسكرايب الناس صار حدد إن ريت شو بين نقول سوى ذا دواء ذا وين سوى ذا دواء إن شاء الله ملك استاجوك ده الصومالي وين واحد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي لمتا هاي أنا قوم مكية مدينة بتجو حشك الصومالي.